محكمه gobolka galgaduud ayaa maanta fadhiga ugu horeeya ka yeelatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dil ah oo loo haysto eedaysan Cismaan Ciise Afrax oo xafiiska xeerarinta guud ee galmudugu ku soo eedeeyay dil goobtiisa ganacsi lagu geystay 6/12/2020 Allah u naxariiste marxuum Daahir Cabdulla Cabdi oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanka Gudin Labe ee gobolka galgaduud Ahmed Salaad Kullane gudoomiyaha maxkamadda ayaa inta aan la gudagelin dhageysiga dhinacyada xeerarinta iyo qareenada difaaca ee eedaysanaha ka hor sharaxaad ballaaran ka bixiyay eedan iyo cidda dhibanaha ka ah maxkamadda gobolka galgaduud markay aragtay qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee ka hadlay isurstaagyada markay aragtay qodobka 106 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed markay aragtay warqada sumadeedu tahay ma ga ga da ga ga ujeedadeedu oo ku kuna taariikhaysan 7/6/2021 ujeedadeeduna tahay mudayn dacwo iyo horkeenis maxkamadeed go'aanka maxkamadda waxay diiday isurtaaga qareenada maadaama aanay jirin xilligi falka uu dhacay xilliga muddada ay ku ekeed maxkamad racfaan oo la horgeeyay ama xafiiska xeerarinta uu horgeeyay eedaysanaha sidaas daraadeed maxkamaddu waxay go'aamisay in la sii wado dacwadda xeerarinta ku xigeenka galmudug Cabdikariin Maxamed Xirsi oo cuskanaya xaashi qiraal ah oo eedaysanaha laga qoray iyo cadeymo kale oo laga soo ururiyay goobta uu falku ka dhacay ayaa garsoorka ka dalbaday in eedaysanaha la mariyo ciqaab adag muuna gudoomiye garsoorayaal waxa aan dahsaarnayn oo sida qoraxdaas u caddahay oo cad falkaas dambiga ah inuu geystay eedaysana Cismaan Ciise Afrax aayadahaas iyo qodobkaas aan ku soo eedeynayna ay yihiin fal dambiyeedkii u galay oo xaqiiqa waxay cadeymo dheeraada iyo markhaatiyaal maxkamaddu la weydiisana waxaan diyaarnahay maxkamadda horkeenno maxkamadda maasinta dhanka kale abukaata xalane oo difaacaya eedaysanaha ayaa ku dooday in qodobada eedu yihiin kuwa aan waafaqsanayn sharciga isurtaageyga mudane gudoomiye garsooryaal wuxuu waafaqsan yahay habka qaanuuniga ee sharciga ah macnaha uu yahayna waxa weeye waxaa qoran meeshaan taariikhda fal dambiyeedka uu dhacay 6/12/2021 inay maxkamadda ila arkeysaan jeclahay ee 2020 waxaa laga joogaa ku dhawaad muddo sanad ah ayaa laga joogaa marka loo kaco qaanuunka mudane gudoomiye garsoore qodobka 47 ee xeerka habka ciqaabta waxaa ugu badan oo haysashada lahayn karo 9 maalmood laakiin qaybta tashiga maxkamadda gobolka wuxuu siinayaa 6 maalmood 6 maalmood ka badan lama hayn karo sharciga waa qoran yahay wuxuu leeyahay marka mudane gudoomiye garsoore haddii aanay maxkamadda amrin dacwada si waafaqsan qodobka 75 eedaysanaha waa la sii daynayaa ayuu leeyahay marka waqtiga xarigu kor u dhaafo 9 maalmood marka 9 maalmood xabsigan kor waa u dheefsan yahay waa 1 sano waa intuu xiran yahay marka maxkamadda qodobkaasi si fiican aan nooga fiiriso xafiiska ilaalinta isurtaagaas aan ka keenay fadhigan maxkamaddu ku dhageystay dhinacyada doodda oo ay joogeen ehelada labada dhinac ayaa laga dhageystay markhaatiyaal goobjoogka ahaa sida falku u dhacay iyadoo baarayaashii booliiskuna ay sharaxeen waxa ay goobta ugu tageen waxaana ugu dambeyn gudoonka maxkamaddu dib u madlay fadhi kale in la isugu soo laabto iyadoo xeerarinta loo diray inay soo dhammaystirto qodobada eedda cabdullaahi warsumar oo warbaahinta qaranka nuusamareeb